شعبك مركز الاجتماعي السلام عليكم. بل وحارنا هناك هذا لما قال لازم مقدشو ساعة غير أي كده من محكمة دل سار لهاي عبد الرحمن عبد الشكور وحن قلنا ما أنت إن السود داي سلو سود داي وسؤال أبدا أرمنا إن نوجنه وسؤال أبدا عندنا إنه إن كور قبنا سلو سود داي وجيجا لوس سود داي وحاسن مبارمنا إن نوجنه مرك sida loo soo daayay iyo sumtaqana maxaa ka dambeeyay waa su'aalaha rabnaa inaan shacabku u sheegno waa su'aalahan doonayno inaan mutaqana ka hadalno marka shacabku xalay soo dhawaada malkii sadoctin soo dhawaada aan ka shaqeynaa wanaaga number 1 waa inaan ka shaqeynaa wanaaga number 1 waa inaan ka shaqeynaa horumarka waxaan u baahanahay inaan ka hadalno waxyaala badan ay u baahan yihiin ninkan waxaan ognahay inuu soo daayay imaamkii abgal maanta iraq badan ay ma taqaana damaanadiisa ay qaadeen inuu magaalada ka bixi karin waxyaalahaas dhan barna inaan shacabku gudbino okay ninkan walaasku maanta dad badan baa ma taqaana taabid haaf ducaale hakala reebin qof kasto oo magaalada muqdisho joogay oo ugu horeeyay imaamka ninkan inay qaadeen damaanadiisa haba la qaado maxamed damaanadiisa maxaa waraaqaha uu muhiimsanaa bixiyeen marka waxyaalaha muhiimka aan ka hadalna marka maxaa ugu muhiimsanaa muhiimadda inaan taabanno muhiim waaye waxyaalaha uu muhiimsanaa rabnaa inaan ka hadalno muhiimadda maxay tahay muhiimaddu waxay tahay in ninkan la soo daayay laakiin oo dhahay waxaan rabaa inaan seexdo guriga imaamka guriga imaamka macnaheeda aan seexdo macnaha muxuu ka wadaa ma magaalada guryihii kaleba uu arki waayey inay yihiin safe taas waa muhiim marka sheekada in la kala saaro waa marka guryihii kale macnaha muxuus dhahay safe ma ahan miya macquul ma ahan miya su-aalahaas barbna inaan ogaana marka cabdiraxmaan cabdishakuur waa nin siyaasi ah waa nin rugcadaa ah waa nin laakiin ay shacabka soomaaliyeed inta badan u arkaan qarandumis okay qarandumis ma asaas ka dhigay mase waa laga dhigay su-aalaan rabna inaan ogaana taas waaye qarandumis ma laga dhigay mase asaas ka dhigay lafiisu asaas ka dhigay qarandumis asaas ka dhigay muxuu iskaga dhigay qarandumis marka in uu dowladdii la shaqeyn waaye in uu mataqaanaa dowladdii la shaqeyn waayey oo mataqaanaa dhinacyo badan ay arrimo badan ka taabanayaan taas waa aragnay waa muhiim laakiin maxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa sistemka dowladda la taageero ninkan already biri maxkamad baa sugeyso saacadaha ka dhiman saacada ayaa ka dhiman maxkamadiisa oo furmaysaa wax yaroo saacada ayaa ka dhiman laakiin maxkamadda marka lasoo saaro waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan inuu damiin banaanku joogo waxaa la dhaho oo loo yaqaana bel inuu banaanku joogo mataqaanaa odayaashii iyo dadkii dhanba hordida laga soo kiciyey oo dhahaya mataqaanaa ninkan ha lasoo daayo okay ninkan waa lasoo daayay wuxuu codsaday guriga imaamka inuu socdo imaamka abgaal gurigiisa inuu joogo ayuu codsaday su-aalaha la weydiiyey marka maxaa ka mid ahay marka maxaa kuu kalifay guriga imaamka inaad codsato ma magaalada guryihii kale ayaa mataqaanaa safe ahayn waa su-aalaha rabna inaan ogaano guryihii kale muxuu ku diiday guryihii kale muxuu ku diiday waa su-aashaan rabay inaan shacabka u sheego maadaama guriga asiga u deganaay oo la baaray marka wuxuu isleeyahay guriga imaamka lama baarayo guriga imaamka ayuu u maleeyey mataqaanaa inuu yahay safe iyo meeluu ku badbaadayo waa okay guriga imaamka waxaawaa guri fiican oo mataqaanaa waardiye fiican leh oo mataqaanaa qof imaanaya ma jiro laakiin sharciga iyo maxkamadda maxaa ka badbaadinaya ninkan waa su-aalaha rabna inaan ogaano bcause maxkamadda marka lagu saaro waxaa la rabaa inaad mataqaanaa lafahaada difaacdo haddii kees kugu adkaadana waxaa waaye xabsiga ma la huraayo haddii oo keysaska kugu soo baxaan dee waxaa laga yaabaa xabsiga inaad gasho jeelka mataqaanaa jeelka waxaa loo abuuro qof kasta oo dembile ah qof kasta oo mataqaanaa dembi galo qof kasta oo magaalada si fiican u joogi waayo
marka dad badan ba maanta farxayay oo qeylinayay aan arkay dadkaas waxaan leeyahay sharciga qofka weyn ma jiro sharcigu qofka weyn ma jiro taas waa inaan ogaannaa boqol mar aan ku celceliyay haddii micnaheeda imaamka uu ku damiinto ma ahan imaamka inuu kaa badbaadi kara dembigaada micnaheedu ma ahan imaamka abgaal inuu micnaha xabsiga uu kaa soo saaray waa ku damiintay laakiin ma ahan dembiga aad gashay qarandumiskii baddii aa iibsatay waxyaalahaasoo dhan ma kaa badbaadi karo ku seexataas kuna soo kac adeer waxaan ku leenahay ku seexo kuna soo kactaas marka waxaan doonayaa shacabka inay kala saaraan shacabka ay ogaadaan ninkani wuxuu bannaan ku joogaa waxa ladhaho bell out saa u taqaaniin waa nin la damintay waa nin mataqaanaa damiin ku jooga bannaanka taasi waa inaan ogaanaa ninkani bannaanka wuxuu ku joogaa damiin damiintu micnaheeda ma ahan inaad mataqaanaa oo xabsiga ay kaa badbaadinayso ma ahan imaamka hadduu uu ku damiintay inaad micnaha dembiga aada hore u gashay iyo kaysaska kugu cad ma ahan micnaheedu inaad xabsi kaga badbaadayso just damiintu micnaheeda waxaa waaye bel aadku micnahiisu waxaa waaye in intii maxkamadda laga gaarayo aada bannaanka joogi karto aada bannaanka mataqaanaa si freedom ku joogi karto laakiin magaalada aad ka bixi karin aad diyaarad raaci karin aada subi karin wixii mataqaanaa press conference ama mataqaanaa shirar ama mataqaanaa twitterkaaga aad isticmaali karin ama facebook aa waxba kusoo qori karin ama telefono oo international ah oo soomaaliya ka baxsan inaan la hadli karin maxkamadda waxyaalaha soo goysay waxaasoo dhan waaye waa inaan fahnaa taas marka taas waa in la fahmaa maxkamaddu taas bay soo goysay marka yaan la qaylinin dalka sharci baa ka jiro system baa ka jiro dowlad baa ka jirto nidaam baa ka jiro marka waxaan idin leeyahay kulligiin meel kastaa joogtiin u duceeya soomaaliya una duceeya mudane xasan cali kheyre because sharciga iskama imaan laheen ilaa uu qof keeno systemka sharciga iyo dowladnimada maanta in soomaaliya gudaheeda qof lagu soo daayo bell out micnaha oo la soo daayo oo wakiil lagu soo daayo maxkamadiisa uu tago odayaal isku imaadaan beeshi isku imaato imaamka imaado lawyerka imaado xeeneraaninta imaato waxaasi iskamay imaan waxaasi waxaa keenay mudane xasan cali kheyre kheyre wuxuu baromusgareeyey shacab kasta oo soomaaliya u sheegay qof walbo inuu sharciga qabanayo qofkii dembi galo kheyre wuxuu caddeeyey qof kasta inuu sharciga qabanayo taas waa muhiim sharciga qof kasta inuu qabanayo sharciga qofka weyn inuu jirin marka sharciga qofka weyn ma jiro taas horta shacabka soomaaliyeed waa inay ogaadaan shacabka soomaaliyeed waa inay ku seexdaan sharciga qofka weyn ma jiro laakiin dad badan baa waxay iska dhaadhiciyeen sharciga inuu yahay sharci lagu tubanayo sharciga inuu yahay qof kasta wuxuu rabo inuu suubi karo ma aha su-aashaas su-aashu taas ma aha su-aashu waxaa waaye qof kasta oo dembi galo in la keenayo ama ahaaw nin siyaasiya ama ahaaw xildhibaan ama ahaaw wasiir ama ahaaw ganacsade qof kasta oo sharciga dembi ka galo sharciga waa la hor keenayaa taasi waa inaan ogaanaa laakiin dad badan waxay ku leeyihiin qabiil maskaxda qabiil baa gala qabiil dee ninkan cabdiraxmaan cabdishakuur qabiil ma soo daynin qabiil hadduu soo daynayo imaamka abgaal iyo cabdiweli caligaas iyo ninka la dhahayo mataqaanaa awaare maxaa loogu yeeray soomaali dhan baa soo daysay ninkan oo damiinatay damiintu micnaheedu waxaa waaye bell out inuu magaalada ka bixi karin micnaheedu damiintu bell out gaas cabdiweli caligaas ninka la dhahayo awaare imaamka abgaal dad badan oo shacab badan oo soomaaliyeed baa ninkan waxay dhaheen waa nin siyaasiye intii maxkamadiisa ka dhammaanayso guriga imaamkaa joogo taas baa laisku garaacay micnaheedu ma aha ninkan inuu awood kusoo baxay micnaheedu ma aha ninkan inuu sharciga ka weyn yahay haddaan idin sheegayaa qof sharciga ka weyn ma jiro laakiin dad badan oo mooryaana oo kamid yahay daabe calisow baa waxuu leeyahay sharciga waa ka weynahay ma ka weyna sharciga
شرعي هدي كوين انت صومال مود نيكان عبسك مجرين شرعي هدي لقوي هاي دي نيكاس انت صومال مود عبسك وعنتك مقنين إسلا ساعدك إسلا وأورس أيا لقو سود ديلا هاي نيكان محا قاس لو عاي تلافر لو دري محا لكاس نمتقنا كونفرنس لو دري محا إمام قابقى القريس لو سكعي محا أوار لو كيري محا منتقنا أحمد مدوب منتقنا ودعنا دمينك إيه انت صدن بحي دمين وقاتين سؤالا ربيدا سويدي داسواي marka libin adiga lahayn libin ay Soomaali keentay Soomaali ma taqaana waxay dhahdanaya masuul ka ah ninka magaalada kama baxayo maxkamaddiisu dhameysanaya sharciga uu hoggaansan yahay oo la dhameeyay haddii ninka soo magaalada Muqdisho ka baxo Muqdisho hadduu ka baxo waxa ka jawaabaya su'aashaas oo la waayo Cabdiraxmaan Shukur oo dhunto maxkamadda ima waayo waxa ka jawaabaya gas waxa ka jawaabaya Xamudoobe waxa ka jawaabaya Awaare waxa ka jawaabaya Imaam Gabgal waxa ka jawaabaya mutaqaana taabid waxa ka jawaabaya wasiirka arimaha gudaha waxa ka jawaabaya intaas oo dhan baa ka jawaabaysa baa jawaab laga rabaa haddii ninkaas oo magaalada ka dhunto oo la waayo de gas iyo imaamka iyo axmed madobe iyo sharif sakiin iyo awaare iyo duqa magaalada muqdisho ku dar intaas oo qof ayaa damiinatay cabdiraxmaan shukur oo damiin macnaha dhahad anaga masuulka ah anaga u taagan anaga ma taqaana maxkamaddiisa waxaan ballan qaadaynaa inuu imaado lawyerkiisa baa la keenay wax walba la keenay marka macnaheedu ma ahan inuu ninki qabiil soo daayay daaba calaas oo marka maanta inay ku faanto awood baan jirin xaggaygo war dalku sharci baa ka jiro dalka system baa ka jiro wax la dhaho qabiil ma jiro intaasoo nin markay imaatay iyo xeerarleeyaha maxkamadda markay imaadeen intaasoo qof markay imaatay ayaa la ogolaaday Cabdiraxmaan Shukur inuu guriga imaamka ku noolaado si ku meel gaar ah intaas markay imaatay oo qof intaas oo dad markay imaatay ayaa loo ogolaaday Cabdiraxmaan Shukur inuu mataqaana banaanka joogo kadibna maxkamadda markuu koro lawyerkiisu imaado hadhow dambi hadii lagu helo xabsi baa jiro hadii lagu waayo waa nin mataqaan xor ah dadkiisu shacabkiisu dhinac ka raacaya laakiin inta ka horeyso shacabku waxaa laga rabaa inay wax sugaan inay mataqaana ay aamusaan maanta magaalada Muqdisho telefoon conference odayaal ninkastoo mas-uul ah waxa waaye waa la isku imaaday intaasoo dhan waxay dhahayeen annagaa ballan qaadayna ninkan inuu maxkamaddiisa imaado intaas waxay ballan qaadayeen ay ku dhaaranayeen oo odayaasha leh oo ugaasiin leh oo imaam kale oo madaxweynaha leh oo duqa magaalada joogo de waxaasoo dhan waxay dhahayeen annagaa ballan qaadayno annagaa hor istaagayno darteena loo sii daayo lawyerku waa kalaha lacag waa talaha de ninka waa nin dhaawaca dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa inay banaanka u ogolaato weliba guriga imaamka inuu joogo firiya weliba guriga imaamka inuu deganaado halkaa uu seexdo oo halkaa cunto ka cuno marka waa okay maxkamaddu shacabka kama weyno dawladdu shacabka kama weyno dawladdu waxa waaye dad kama taqaanaa mas-uuliyiinta ah dad adduunka wax walba isku jiraan bail out lacag la dhigo lacag maxay tahay dad baa mas-uuliyiin baa dhaabanaya mas-uulka ah mas-uuliyiin baa yiraahdo ninkan la waayay anaga galeena booskiisa waxa kamida gas oo telefoon soo diray waxa kamida Axmed Madobe waxa kamida Awaara uu joogay waxa kamida Sharif Sakiin waxa kamida Imaamki intaasoo dhan waxay isku raaceen ninkan in banaanka la geeyo oo banaanka joogo kadibna maxkamaddiisa tartiib u tago laakiin maxaa shuruudaha maxayil marka shuruudaha lagu xiray maxaa waaye ninkan inuu magaalada ka bixi karin inuu ma taqaanaa telefoon ku hadli karin international ah Soomaaliya telefoon ka baxsan kuma hadli karo twitterkiisa wax ku soo qori karin inuu shir qaba karin inuu magaalada gudaheeda oo ma taqaanaa shir ku qaba karin xataa waa ku jirtaa marka nin ay Soomaali weyn soo deysay Soomaali weyn ay ama ay dhahdo anaga mas'uul ka ah intoo maxkamaddiisa imaanayo oo kiiskiisa dhamaanayo Soomaali weyn ba ninka soo deysay horta Cabdiraxmaan Shukur waxa soo daayay Soomaali weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa soo daayay Soomaali weyn qabiil ma soo daynin qofkan ogeyn ha ogaado hadda qofkan ogeyn hadda u sheegayna ha ogaado saacad kadib maxkamaddiisa ay dhacayso saacad kadib waxa dhacayso maxkamaddiisa taas waa inaan ogaanaa saacad kadib
قبل أورس وحدا عيسو محكمة ديسي tomorrow واي مركا محكمة ده هلقى ورسوكو دارك الدولة باكا جرتو شرع باكا جرو سيستم باكا جرو وإنا نسوقنا وإنا نمتقنا كور هينا إن لا قيلي عيب واي إن متقنا قبيل لان نكا أنيقا سوديني قبيل وحمد سوديكرو لكن وحان أغاني إنو قبيل وحمد سوديكرين وحان كو أغاني قبيل إنو وحمد سوديكرين وحيا ربضان لكن سومالوين باسوديس نيني سومالوين قاس أسوديه ومتقنا أحمد مدول أسوديه أسوديه نيك الله أواري شريف سكين إمام كأبقال متقنا تابد دوقة مقالة مقدشو وزيرك أرماء القدها انت هاس أسكوتك وزيرك أمنك كل والسكوتك مش انت هاسي متقنا أي دهني كان وعبد الرحمن شكور وانين دعوة وحيا ربضان بكينا وراغين أخترك كيرين ina ma taqaana guriga imaamku uu joogayo dawladdu iyo maxkamadda qodadka ma weyno shacabka deenka ay daminteen weli dad masuuliyiin ay daminteen ay dhayn anaga daminka ah alle sidayo lacagta garaacna anaga dhibeyno garaacisu waa 20 milyan haddu magaalada muqdisho ka baxo lacagtaas waxa laga rabaa gas haddu muqdisho digaas ka dhunto gas waxa laga rabaa 10 milyan awara waxa laga rabaa 10 milyan imaamku waxa laga rabaa 10 milyan ahmed mudow 10 milyan baa laga rabaa وأنا كيانا لعكت هادو دورده مركز توا عواي بالكم عنيز عوا قفك هدي اللوايو قفك دمنتي لعك بالغربة بالكم عنا ذا فري ماهن حد أنا ودان قف بال عاد كوش بيو معنا هذا ماهن فري إنا معنا العق لام كوش دير ماهن نك هدي مجالد كوش اللوايو أما بابو أورعو وحام مسوريد ده قادر يا عبدول على جاس أحمد مدوبي أواري إمام كابجل دوا مجالد مقدس تابد كل واحد أيام مسوريد قادر يا لعكت يا لغربة مرك معنى هذا هو حلقة يابا دركي نو كدنتو دركي نو كبحو درك لكن محكمة دي سدو دميستو او عبد الرحمن سكور جوغو اوكي واي محكمة دو لابا دي نعو واي اما الدنبيلو نقنا ام بوحو نقنا نين ان دنبيلهين وين انقل سارنا مركا مركا دركو حال ربا شعب كالصوماليات انا يوغادان انا يوح برتان انا يوح سياسة دو حكا برتان انا مسكحنا اي شقيسو أغلق إنه شقيه يا لكن مركو حاند الله مركز تهلق الشقيه ونقى مركز تهلق الشقيه هور مركا مركز تهلق الشقيه متقرنا يسكد بريدك يا أرمها لو بعيي شعبك الصومالي دولت باشي كل جين صغرى في فقرة وحان أغاد شري مضانا حس على غيرة إنه يقطكتي باشا هبرقدر أي كتير عبد الرحمن مشكور نوشد ده قرر ونشر أي قانون قرر مظنة عسى على غير مكارتين وسيستم يدولني ما دري منسا قرر عود عن كاريج محرنو قبل لو محرنو سيستم يدولد بوعريه أوكي قرر مرك ولا صدق بس هبل كذي رواب هذا إمام قاب قال جاس بلايو يمتقنا شرف سكين يو أوارة سومالوين بيسكروست هل كابي هبل كذي كسر كسر قال دوقة مجالة ثابت ayso horo soo kacaysatay den farmaajo maxkamada sare den waxa way qeyr ma isma joogay maanta lagu sidinaa qeyr uu iyo wasna day kadib marka maanta markay imaadeen ayo Soomaali weyn baa la sidaa waxa la sidaa macnaheedu waxa la rabaa macnaheedu marka qofka la sidaa macnaheedu macnaheedu waxa laga hadlay waa bail out nikaana inta maxkamada isku socota banaanka joogo bail out adduunka qof baa guri laga dhigaa lacag wadamada hormaray marka aad joogtiin ma loo baahna macnaha bela macnaheedu waxa waa in lacag la iska dhiibo in guri la dhigo laakin ninkan lacag badan baa laga dhigay 20 milyan oo rag waaweyn oo masuuliyiin ayaa daminta oo dhahayn anaga masuulka ah wax walba xaq iska imaado anaga qaadanayno marka waxaan idin leeyahay information badan oo ku saabsan ayaa arimaas hayna marka waxaan idin leeyahay marka aan ka shaqeynay wanaaga aan ka shaqeynay horumarka aan ka shaqeynay wada hadalka aan ka shaqeynay saaxiibka Soomaaliyeed halow halow salaam aleykum mimaqasha waxaan rabaa inaan ka hadalno arintii maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo deesay halow mimaqasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maanta ay soo deesay Soomaali weyn oo kamid yahay madaxweynaha Puntland madaxweynaha Puntland madaxweynaha Hirshabeelle
كوفر قلبيت مين مقصد هذا؟ أبا أبو مغلا هذه أبا أبو مغلا مركا ورحركي سميان كور مرحبا سودين تاكاب بلابا وحاد كب بلابا يسا سودين تا بيل أوت كم عنا بيل أوت مرحب ديل إن هادي قفك الشرع اللي وحري إن الشرع اللي وسو داي هاي ما هاني إن ملحوينها بدنا سو داي بعد أول بقى وحين نقان يسا وحاد تريني تاز هذا المرة لكن إن وحي اللي وحرا أكاد لنا في أمان لك ومركز دي اللي وحرا انتاك صوب اللي ونو أميد اللي وسو داي كو وحي اللي وحري واقعي كوسو قدي أن كعضنا تيل وحري وكوسو عقدت مع الوحري سوارتا سوارت واحد وأركا إن قف كست مدعوينها نغو أمري سوى سعرها نغو قف كست أو صومالي أو شد كوحد كتب إن لحير كرو وشرع وقبان كرو وان قرت لكن عبد الرحمن عبد الشكور الوحري سرعه ويبال مرسنتا ما يكو بال مرسنتاي وحي كوبا المرسنتاي مركا نين كان سياسيا وهاد دمبي كستو وقلو وان وراق ويران الله صوتيرا اللي يرادا محكمة بالغار ربا مركاز وطيدا كبعدي وار قوان كان لغا قارا لكن نين سياسي وقرويسا نمت كتيفة وامان كيسو دولد اني سوكتا احاي اني امان كيسي قلق قلق لسو واساقا قلق قلق بيرتو دادكي لاتشوغنا بابي اسو حق دركو دشو حد محي أما سوكت دادك أيضا ليس أوكي أوكي دخلنا كوبيرتين محي محي وخبط أوكي سؤال في عن وعي ما شاء الله لكن دولة ماذا لبس بكل شيء قيسا عبد الرحمن عبد الشكور سأل أقولنا يقولوا لي سؤال إما هذا وحال لو تي وراغذي عبد الرحمن عبد الشكور يقولوا لي سأل لقوا بار لاي هاي بارتان مركل لو سسبكت واتقنا قولوا ولا جش كيان لاي سسبكت وراغذي لقوا بار لاي مركي استاف كيس لو ديبي كدب أي ديدين أي كوري مادان وراغذي بارتانكا أي استاف كيس حبت باللابين كدب هالكا حبت مركا كيب باللابطو مسوريه دو حاق قادر ايو وراغذي قروغا يقولوا بار ايو ساعتك استوارتو وينا وقراتا حدية اديق اد دقال كعيسو استاف كاد اي دقالمان معنى دو عالتا اي دنبيلي مايا مايا استاف كو مركو غور محوق السمايست استاف كو نين كان وحي inay guardiyeeyaan oo dhigisa badbaadiyaan bay staff u yihiin wadan kana dhiba ka jira marka nin ayuu qalad ma soo bin kara wax kasto oo ninkaas naftiisa soo handada inay iska dhiciyaan ba ayuu waajib taas ayuu lagu ma seereyn karo okay ninka baaritaanka u socda sharci ma u maray masa sharci ma marin balas ku haya sharci uma isa marin bataata hatta sharci kuma jirto taas ma jawaabta ka leexo okay hadii su'aal baraba inaan ku diyo ha ku doon taas ay أنا قاعد جورجان جو جورجان جو قاعد ده وطبعاً كي إبرة بينمو. ها. مرايكي كنون لاي. ها. هدي بوليسي إمارو ورقة إتوسيان جوري يلقو بارايو. ها. أنا رد قالمو أما بوليسك أنا رد قالمو معناه هذا أروح معنا هاي دمبيلة ما أيمس دمبيلة مي. دمبيلة تا وأمنا وطن كوكولا شوكنا. أوكي. لكن سأل أقنا وحن ما خلني عبد الرحمن عبد الشكور جورجي سمرك اللي إماري أو لباري إلى بارتان كي هالك صورته كده عا إنفولف. waa loo konsi halkaas digaal oo ku bilaawday haday ogolaanayeen baaritaanka malaynayd in qof bilaabay ma lahayn maya maya annaguna saa warka ku maqalnay inay sa taas jirin baa ognahay ka socoba hadii qalad lagu bilaabo ma ficnaaysa laakiin soo deyntii midii lagu bilaabay ayadoo qalad aan arkaynay midii lagu soo daayay soo qaad banaan oo dhaqan xuma oo sharciyi lagu xiray la jabiyay soomaa ma ahan هل مسود إني؟ واحد أرت أكو شغو. واحد لو أدون واحد جرو واحد لو بيل أوت. أنا يقول الله يا لو رقف من سود أي مفنت. واحد لو سود أي قبيلة يسي. واحد لو يري أضيع شيء هوية أو كوكيل كها هوية هان يا قبيلة هان بالله قال قبيلة هان بالو سود أي. أنا يا قبيلة هان شفك أصار مني. واحد حصل لو سود أي. هدي قبيلة هان واحد لو سود أي نايو. قبيلة هان أول بحيد دولت وتعاون. وسؤال في عن أرت أن كان حجلو شعب كصومالي واحد بدن يقول وين رجعتو أنا يقول الله يو بيل أرت أن كان أرجع الله بيل أوت كل شيء أمريكا قف كمركي بيل أوت لغوص بناء صومالي وحلها بيل أوت مسؤوليت بلها كوس أنا يقول الله يو دور قف ما كل شيء ده وحلها بيل أوت ضل حري بان تتجي محكمة بان هبين تجي العقد ديوي بان دتك سوداي معناها قف مركات سود ديسو معناها ده أبلع تكسب بس يحوي قف كاسوا إنه تجا محكمة ده كويت هي محكمة ده كويت أوفر سالك يا
marka hadda caawa hadii adiga lagu xiro kaba soo qaad waasna qaanaani adiga caawa hadii adiga lagu xiro adoo xabsi ku jira maxkamadaada ugu leeyahay dhicin waxaan imaanaya waxaan wacaya wax la dhaw consignor kan wacaya consignor markaan la hadlo waa isla fadhiisanayna lacag ban dhiibaya bailoutkeeda duu yahay $10,000 waxaan bixinaya 10% marka lacagta aniga aan dhiibo hadii adiga maxkamadda imaanayso lacagti $10,000 anaa laga rabaa markaas macnaha ariga bail out kana Soomaalida fahmayay marka ninkaani waxa lagu soo daayay ay imaamka abgal iyo mataqana madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug waxay ku soo daayeen wax la dhaw bail out oo macnaha ninkaan haduu maxkamada imaan waayo mataqana ugu soo hor maxkamadiisa uu tagi waayo in oo mataqana lacagtaas ay dhiibayaan imaamka abgal iyo gas iyo mataqana kulli wixii damintay oo mataqana lacagta 20 million aan maqlay inay ay dhiibayaan jeebkooda ka soo baxayso waa sax lacag ii jeeb ka soo baxday iyo waxaasba macna ay ku fadhida male waxa macna ah qafka xaq ma lagu xiray xaqna ma lagu maxkamadeeyay sharciga waddanka u yaalay ma la abaare ma sawal laga leexday sharciga hadii ninkaas intii lagu bilaabo lagu qaado meeshii laga bilaaban ay sharci ahayd waxa la yiri quraanka hadduu alif xamara ka habaab alabara kama tooso hadii bilowgiina sax ahaa dhammaadkuna sax noqdo nin kasta oo siyaasiya ama waa waddanka dambi ka geli lahaa ama la qadaba waday kuma dhiiran kara inuu suubiyo qalad dambe laakiin ninkan hawshiisa meesha laga bilaabay hadday sharci darro ahay sharci darrana ay ku dhammaato waxaa ogaataa dowlad dambe oo Soomaaliya leedahay iyo farmaatiya kayra inaysan bil sii jirin baanu ku haya okay waa su'aal fiican laakiin waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo horta erayga la hayo suspect iyo shakigu hadii dowladda Soomaaliya ay shaki daranto ama suspect ay daranto isla markii maxkamadda sare ayaa waraaq soo goynaysa gurigaaba ka shakinay dhahayaan nabi suguda maxkamadda okay aan ku dhameeyay maxkamadda sare markay ma taqaana waraaqda u soo dirtay nabi suguda isla nabi sugudi intay baxdo ay waxay u tageysaa gurigii ma taqaana ayadoo waraaq la wadato waraaqdi markii adiga maxaa laga rabaa markaa okay waraaqda marka lagu keeno adiga si sharaf leh oo muwaadin Soomaaliyeed ah in aad ogolaato gurigaaga in la baaro waa muhiim hadaan diido aad adigu refuse biso hadda Cabdiramaan Cabdishakuur dambi la weesta dambi hadda lagu weesta Cabdiramaan Cabdishakuur waxa waaye inuu subi wax la dhaw cross fire ciidamadiisa ay dagaalameen ay askartii la dagaalameen oo gurigiisa la baaray la diiday ay meesha dad ku dhinteen dadka dhintay mas'uuliyadooda waxaa qaadanaya Cabdiramaan Cabdishakuur because hadday staffkaasi ay amarka ogolaalayeen maxkamadda sare waraaqda guriga lagu baarayo waxaa la dhamay dhaceen guriga la baari lahay kadibna lagu kala tagay meesha horta aniga adiga sidii laba qof oo Soomaaliya aan wada hadalno annagoona dowlad difaacayn Cabdishakuur difaac ma anaga sharci aan ka hadlayna dowlad kama hadlayno anaga constitution iyo sharci aan ka hadlayna sharciga inay dawladdu jabiso anuu sibaa u sheeg adiguna waxa soo maraysa systemki America iyo Europe no systemki America ma soo maraayo systemki Soomaali macnaa dawladnimo ay ugu dhaqan soo maraaya anagu yar kasma gaarin maya systemka sharci saxa iyo waxa sheegis anuu dastuur iyo sharci saxa iyo waxa ma balihin waxa ka sheekeynaysid maya dalku san ognahay dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay nabasugud buu leeyahay askar buu leeyahay military buu leeyahay wax sharci ma maxkamad sare uu leeyahay waa sharciyeen ma jirto de inta soo oo aan ku sheegay adigu ma ka soo jeedaa marka adigaan fiiri adiga ma jaayo hadda afka dawladda ku doodayo dawladdu iyo xataa ku aqoon aad waliga aa laga yaabo inaa qabiil ahaan ama wax kale ka dhaadhacsan yihiin ama ninjeclays aa ugu doodaysid oo kale halkaas ka buuqaya intii lagu yeeraa lagu yiri maxkamadda sare adaa ka madaxa waxaa ka bilaabaysa inta qof cid qabto kala wax kala dhexay wax leed kula hal xirxiro anaana dibba ku dhuftaa dhahaysa marka taas horta maxkamad ma sharcina ma sharci aan degsanay iyo maxkamad anagu aan dooranay iyo waxa aan isla ognahay oo Soomaaliya ay leedahay ma jiraan 4.5 waddanka ku hay ku nimid dastuur iyo qabiilaysa ku nimid sidii aan ku soconnay horta 4.5 ka isaga aan kala saarno 4. okay aan kaana gelo su'aasha aan ku fansiyo kuguna saaraba kaaga sameysanaya taas wax siyaad barre awood la qabo waayay maxaa ka sheegay okay sharciga horta 4.5 ku macnaha waa gooni
لكن مجال هذا مقدسه أما صومالي أنا كجرتو محكمة ذا كم مدرس نبص جدنا كم مدرس 4.5 لكن وحرمنا إن كسر سجن رونتا بكوس ذلك ما كان مقصد نبص جد أما أن مقصد محكمة ذا صار أما ملتري أن مقصد ذلك هو ذل دور له وذل شرع كجرو وذل قف كعدد موادن كمرك الحرم صومالي الحرم لو عطاني أفر ساعة كذب وإن محكمة لك هنا بالفيريا عبد الرحمن شكور بك اللي حري اسلام مركي محكمة بحر الله كاري معنى هذا قفك موادنك اوكي انكو ده مايو قفك موادنك لو ما اقرأ انو افرتن ايزيدين ساعة كبضا انو كجر حبسي اسان لك كارين محكمة دالك صوماليا ما انت انو الشرعي كجر تاسمك وقانسا كينيا او دلوين هي افريكا دلوين با قفك وحلوها يوحل رومان افرت همبري لسكاها يجالك أنا أحمد لك هنا. مركز صومالي ما أنت وحيكور مرسنتها الدلال بدن أو أفريقيان إيه. because إسلام مركز قف كشلة يا لوركينا يا. أوكي. ما شو؟ أديك عند الودي لها صومالي محكمة الودي بلها. سيدا تعرف هاي سيدا صدق. سان جعلها أنا معناها. ساس مو حكم لها. ما أنا معناها محكمة مركز اللي كانوا. أوكي محكمة. معناها سيدا سو واحد حكمتين أزويتين السؤال. ما أعرف فيه محكمة دمرك أعرف أرتى لاير مئه أما جاج مئه نم محكمة فدي مئه كذك بنيكي جاج كريدة هي ومحكمة كريدة هي تاع الله صوصنا أسكو ما هذا هذا الشيء أرتى أنك كفانسي وعير محكمة دو برادر ويحكوش قيسا جاجكو لبضع نحن لجستوى ومعنى قرينك معنى نيكان نيك دم بيكو أوجايو يكن أسيج الدفاعي لبضع نعبد لجستنسا عدايمي بأركيسا لماذا عدين مركو جاتك أركا أي كدب أي جوان جارة جاتك كدب مركو جوان جارو أيو متقان لنا على حور ذا يا لكن عبد الرحمن شكور ولي جوان كيسو ودمي هاي وراقيه يا أفرنسي يا محمدي عدين تلاقو بالله بريبة بلا بنيسا مركو بريبة بلا بتو وربنا كواي وصح وحكش شيء كنيس وحبك الساعة دفاع يو دولة وجد بيسن تايو عد ما أنت أجل بيسي ما شن كسر أنا جو عن كارل السيستم واي رحمان كو شيغايا هداي النقط عبد الرحمن عبد الشكور حالة ديسة ماشا كو دمانيسو أنا وقو جيدا أدنا سيبا سيدا أشعى حوضتا وأن أوذة جوبنا مربع أنا كوالا هالة دونا لكي أنا أورتا وعربا إنا سوقبا قبل سيد شعبك الصوماليات قد كادر آدبا يقمق لايا وعربا دد بغنبا يسوعى جانس ناسي نواي ودونا يفكر كدون ديبتان قدومي آدي آدي وباو ما سنتاي وانو كو سلام عليكم سلام عليكم kaasina wuxuu ahay nin fakirkiisa dhibinayo aad baan u soo dhaweynaynaa inkastoo dad badan oo Soomaaliya ay fahansaneen waxa la dhaho systemka iyo bail outka iyo sharciga horta waxa loo baahan yahay qofka inuu fahmo sharciga Soomaaliya dowladdeeda waxay go'aamisay qofka muwaadinka Soomaaliyeed hadii la xiro 48 saac ka badan inuu qalku jiri karin oo aan xirnaan karin waa muhiim inaan fahanno marka waxa muhiim ah dadkii inay fahmaan سيستم كدول النمذا دول النمذا وحواء قفك اللي اسمه هيكره قفك حبسك وما جري كره حبسك قفك وجري كره مدة كير أفرتن إسدس عرب إسلامك وين محكمة الله كيرا محكمة دي وين إذا جيستا كذب وحواء حدي محكمة الله كير وقفك وين اللي سيدا يا واي وحر وحر مرك وحلو بهاي دتك إنا وفهمان دتك إنا مسكح هذا الشقيسو دتك إنا وعي جرتان سيستم ك دول النمذا إني قتان لكن أنك شقينا ونجا أنك شقينا هرمكا أنك شقينا دول النمذا سن أول هاي نك ما جعل الله عبد الرحمن مشكور بنانك وحكوت جوا واحد له بيل أوت بيل وحكوت جوا بيل أول دمين تدمين واي ده بقى معناها النقضي كوت سينر إيه محكمة دي صد بنانك كاني معناها ده ما هن إنه يهاي متقنا فري فري ماهن محكمة دي سوا صعدة كيش كيس سوا صعدة تاسوا إن اللي تفهمه تاسوا إن أنا مهلا وضع إجنا تاسوا إن أنا جرنا مرك شعب كينو حين الله هاي كشقيه وناجا كشقيه ورمركا كل اللي نسقرا في فقيرة ودعية مدرعة على غيرة بكوز دل كان أن لهن سيستم يدول نمو يشرعي يكردن بين بودب وسعلي يدول نمو بو دب وقصو عليه محكمة صار إنا شقيسو بو دب وقصو عليه إنا شقيسو متقنا نبسو جدا بو دب وقصو شقيه ما أنت إن مقدشو ما قاعد عصب حوهاي
حاسل انت مجال هذا المقدسو دتك المقدسو هو كي لا اروريو غير مره وها واي صومالي و هو كان نيو سيستم غير صومالي و هو كان وح يرو قونين وح ومعناها قلبغودا كبخاي وح مسخخودا اي كبخداي مره مدن حاسل على غير وحان لينهي امريكي سلا دريو امريكي سلا دريو وانك كليو مانتا مانتا ادو جيدين عبد الرحمن عبد الشكور انه شرعي قبطه واغي هورنين باور مغالده مقدس كله شرعي مو قبا جيرين مانتا لكن باور بان لهي اود بان لهي والا سو افجري اود بان لهي مغالده مقدس غنا صدان اهي قبيل وين بان كدشي وعس وا دمات مانتا مقدس شرعي با كشقيو شرعي اسنا وحا كيري مدن حصل على غيره qabiilada ugu weyn ee magaalada muqdisho maanta haday barayaan bail out illa soo daayo banaanka inay joogan maxkamadooda ay tagaan sida uu horeeyay cabdiramaan xukuur waa wax lagu farxo waxa siya keenay sharci ba keenay waxa siya keenay dowladnimo keenti kulli soo qara fi faqare markuu waxaan idin leeyahay muqdisho waa kaga dhamaatay qabiil wax loo muqdisho waa kaga dhamaatay awood baan ku leeyahay muqdisho waa kaga dhamaatay ganacsada weyn banaay muqdisho waa kaga dhamaatay qabiilkayga waa laan dheere muqdisho waa kaga dhamaatay wixii dhigi jiray ma taqaana iskor isku qaadis muqdisho sharci ba ka jiro Soomaaliya kulli sharciyada sala gaarsinaya marka waxaan leenahay dadku u sheegayna no one above the law qof sharciye ka sareeyo ma jiro qof sharciye ka hooseeyo ma jiro dadku qof kasto muwaadin Soomaaliyeed dadku waa samayeen taas waa ogaatin marka kulligiin soo qora fi faqare waan idin salaamayaa meel kasta joogtiin waxaan idin leeyahay ka shaqeeyo wanaaga ka shaqeeyo horumarka ka shaqeeyo Soomaalinimada ka shaqeeyo inaad taageertin dawladdiina ka shaqeeyo isku soo dhawaashada shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waa hal dawladdu waa hal qeyr waa hal qof ayaa dalkan wanaag u soo celiyay hal qof ayaa ma dalkan maanta keenay justice iyo sharci iyo kala dambeyn marka waxaan idin leeyahay waa in salaama meel kasta joogtiin wanaagana ka shaqeeyaa.